asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu khayr iyo bradhan virginia ayaamahan oo dhan wixii ka dhacayay laascanood ee aynu arkaynay ee laysla dhaafayay waxyaabihii ugu waaweynaa oo inankani ka hadlayo ayaa la iisoo diray oo fake news ah obviosl

yaa dabada ka wadaa yaa dhibaatada la doonaya yaa ba-a iyo balambalka iyo qaxa ka shaqeynaya gobollada waqooyi y reer laas caanood xaq bay u leeyihiin inay helaan gobolkooda oo ay maamushaan oo ay isku tashadaan in wanaag lagu dhexgalo dadka oo maaragtay arrinta la qaboojiyo la sabaaleeyo oo nabadda la dhiraandhiriyo mooyaane in qalalaase been abuura oo cad oo dadka cadowtinimo iyo ciil isu gelinaya la abuuro yaadani ugu jirtaa yaa arintan wada talo balila daawada fiidiyaha

dowladda maxaa looga baahan yahay waa aynu falanqeyn doonaa sidoo kalena maxaa dowladda ku waajiba qodobadaas ayaan doonayaa in aan falanqeeyo soo dhawaaasidii aan markii horeba idiin sheegay intii xaalada laascanood maalmihii ugu dambeysay siba maalintii la sheegay in suuqyada magaalada ay ciidamadii milatariga ahaydee lasoo geliyay ay ka baxeen warar aad u badan oo bushada

lagu amray marka inay xeryahooda magaalada ku yaala ay dib ugu nodaanta ciidamasid mardbraay ku sheegay cidamdsuuyada magaaladama dhexseexan markay howgaloodaama roonadooda fushadaan eryahoodaa dibugu noon jireen marka xili ka horysa iligii a roonada ka baxayeenoo ilaasalaada subax ahayd afarta subaxnimo ayaa markaa xeradii lagu celiya si yaabo kala duwan baa loo fasilay waxaa habeenkaas qodobkeenna ugu horeyan soo qaadanayaa uu yahay lasoo geliyey baraha bulshada muuqaal runtii argagixiisa wata oo ahaa magaalo baabuur ciidan iyo baabuur kale ay isdhex eryanayso oo xabad weliba qoryaha culculus laysla dhacayo oo ololayso qiiq badani ka baxayo ayaa la soo geliyay muuqaalkaas waxaa la sheegay in magaaladii laascanood maanta xaaladeedu sidaa yahay weliba iyadoo lagu sheegay in ciidankaas markaa la eryanayo ee magaalada laga sii saarayaana ay yihiin markaa ciidankii amniga n muuqaalkaas horta aynu daawano haddaba muuqaalka qof kasta oo daawaday waxaan hubaa inuu argagaxay xaaladana runtii u qaatay siday ahayd si ka duwan haddaba muuqaalkii baadis badan ba lagu sameeyey runtii dadka reer somalilan waa dad inta badan caqliga u saaxiiba markiiba muuqaalkan waa lasoo helay muuqaalkan laba sano ka hor ayaa la baahiyey wuxuuna inooga yimid dalka mexico waxaaweeye xubno kamida ama mafiyada drugska ka ganacsadaee dalkaasi mexico

waxa weeye abo kabo yaalo meel oo markaa la sheegay in ciidamadii amnigu ay ka carareen markii la baacsaday kadib inay ciidamadu ay ka carareen kabahaas waad aragteen baraha <muchas> bulshada <muchas> si weyn buu ugu faafay laakiin dad badan iyagoon hubsa horta way isweydiiy kabahan <muchas> maxay ahayeen <muchas> abaan aad arkaysaa noocyadooda qof ksu garana horta waa abasuud <muchas> waa kabaha suidhirka loo xidho ama lebiska caadiga ee dadka xaragoonaya u xidhaan haddaba ciidamadu kaba nooceeya xidhaan kabahan aad iminka arkaysaan ayay ciidamada qaranka somalilan xidhaan waa kaba ad adag oo xad ka badan laakiin kabahan qof xaragoonaya mar baa waxaan nidhi kabahan ma waxa ku qurux badna in la yihado maayarkii iyo bara saabkii iyo maamulkii gobolka oo la eryanayo

arooryadii waagi baa berya markiiba waxaa baraha bulshda lasoo geliyay gaadi ciidan oo uu ka muuqdo markaa burbur badani ka muuqdo waliba ciidanka somalilan ama ciidamada qaranka kalarkoodii leh waagu sheegamraalaytoo marki ciidanka magaalada laga saaray la baasanay in markaas baabuurkan au dhacay oohaa akaga careensidi silami sid muqaalkii hore

enwebsiteka la yidraahdo caasimadda laga leeyahay dalka soomaaliya marka isla sawirkaana sidaas ayaa markaa xaaladiisi lagu soo helay qodobkaa saddexaadna sidaas ayuu ahaa nqodobka afraad ee cajiibka aha waxa uu ahaa sawir dad aada u tiro badanoo soo baxay oo calanka soomaaliya meel saarayaa oo runtii aad u qurux badan dareen ahaan ayuu ahaa n sawirkan marka waxa lagu sheegay in calankii somalilan inta laasaanood laga dejiyay marka calanka la saarayo dad aad u tira badanna marka ay kasoo qeybgaleen oo ay daawnaan sawirkii markiiba waa lasoo helay sawirkan waxa wey dad ku ciidayay ama ku dabaaldegayay mid kamida kniisadaha otodhagaska ee dalweynaha ruushka qofkii sawirkan ama kooxdii samaynaysa in intaanay baahin qofki soo abaabulay waxauu ilaaway inuu mactabka ama calaamada krismaska ee kaniisada dusheeda ka taagan inuu ka jaro fotoshopka kaga yara habeeyo ayuu ilaawey akin sawirkaasina aabkas ayuu ku fashima qodobkahanaaddoonaa wuxuu ahaa inaan idiin sheego in dhagabarjayn iyo runtii kicin badan lagu waday bulshada rayidka ee dareenkooda markaasi muujinaya dhibaatadii gaadhay markaa ka bannaanbaxaya ####قلوب <applause> كاسو حاوها... مرور بوحاول باهين تا مبرها بشد الغو باهين ييك إذا نميل ميل تا إذا هبلا يو وتوكرني الهبلا مسركا الهبلا يا هضا أو صور دقائق دين عاللاصانوت... قال كود مجاليد غير هو يا إذا كي هضا أي صور دقائق...

ee dareenkooda cabirayay ama cadrhadooda iyadoo laga faa'iidaysanayo markaa la doonayo innn in kicin badan lagu sii sameeyo qodobka ashahaadna ciidamadii faraha badnaa ee la baahinayana saasuu beenku ahaa shantaa qodob waxa ay muujinayaan marka waxaa halkan ka socday inay ahayd barabogaadho xoogle dabcan dhibaato laascaanud way ka jirtay dhimasho badan baa ka dhacday laakiin dadka ka faa'iidaysanaya waxaani ee cadowga ahaa runtii waxyaabahaay baahinayeen ee baraha bulshada ee dadkeenuna ay ku dhegabarjoobeen xaqiiqadooda shantaas qodobbaa idinku filan waxaan filayaa inaydan mar dambe aan bandoonin ama aad wax dambo kasta aad hubsan doontaan shantaa qodob markaan intaa kaga imaado yay ahaayeen dadkii waxaan baahina hore waan idinku sheegay waxaa jira gacan sadexaad oan ahayn reelas caanood oo aan ahayn ciidamada oomalilan gaan adau jigaaadeaadmara fargelinta amy waxaaqayb laadle ka qaadana barabogaaooyinabaraauad ewibakrahabadncadwgaas markawaa doonaeninabuaaomalilanisku bahalgeliyaan islamarkaasina colaad iyo dagaal iyo balaayo ay halkaas ka dhacdo waay doonayaan markaa in ay kiciyaan bulshada laascaanood shacabka markaa ay kiciyaandabadeedaadhiaymaraa aaa dadkbaina a baahinae linkyaday soo marayeenna ywaxay dadkay cagahooda ku qaadanayeen idinkwaad arkeysa taas sharaxaad badan a inankaasi imika soo liisgareeyy oo dha allahyow amuuranosaal walaalayaalo anuu horaan idinku sheegay brobagandada soomaalida cid kaga xariifsan ruushka iyo ukraintii la sheegi jiray iyagaa ka cajiibsan waa in la yska hubiya bal maxay ka helayaan walaalayaal maxay ka helayaan haddii laisku baabo oo qax iyo balambal iyo gaajo iyo dayac iyo colaad horleh yaa dadka wanaag in lagu dhexgalo oo waan waan laga shaqeeyo oo laysu soo dhaweeyo oo la yidhaahdo war daale meel meeshii bad qabtay inaynu daawanno yaa kama bixi karno iskaba daa inaad gaas iyo kabriid la daba joogte ya